madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Gibla kaga qayb galay dufcadii 9aad ee ka qalin jibisay jaamacadda Timo Cadde, waxaana sidoo kale munaasabadan ardayda ku qalin jibinayeen goobjoogka wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka iyo maamulka jaamacadda Timo Cadde uu horeeyo gudoomiyaha jaamacaddaasi Professor Magan oo isagu halkaas uga horeyn ka hadlay faahfaahin ka bixiyay marxaladii ay soo martay jaamacaddani. Waxaana uu yidhi mudane madaxweyne, markaan arkay warqadda dowladda madaxweyne ee lagu aasaasay jaamacadda Timo Cadde, markaan arkay qoraalka dhiinka akademiga iyo rajistarka jaamacaddu qoraalada ay soo gudbiyeen, waxaan mudane madaxweyne aan qirayaa maanta in ardaydan hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada, diblomooyinka iyo post graduateka ay xaq u leeyihiin. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Waxaana maaragtay aan jecelahay in maxay ardadaasi halkaa ku soo biirtay inay noqoto insha allah wax qarankeena anfaca. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaad ka qalin jabiseen maxay dee buuggii iyo qalinkii oo qayb ah cid digrii qaadatay iyo cid qaadatay post graduate ba, laakiinse waxa weeye haddana noloshii kale ee bulshada dhexgalkii shaqadii imtixaankii ugu weynaabaad imika hadda gelaysaan qarankana idinku idi sugaya. Iyana waxaa halkaas ka hadashay Siinu Cabdiraxmaan oo ku hadlay magaca ardayda maanta qalin jabiyey oo hayaan dheer kadib soo waday maanta gaadhay afmeerkeegii hayaankii dheeraa ee waxbarasho. Waxaa halkan ku cadaynayaa ardaydaasi in ay maanta qalin jabinaysaa inay u tababaran yihiin. Intaasi kadib waxaa hadalkaas ka daba qaatay wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Toorno iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa laga sheegayaa waxaa la yidhi 15-kii kulliyadda waxbarashada ka soo baxay 5-6 guulaysnayn, dee 6-daa horta waaban raadinayna macallimiinta waxbarashada ka baxday oo sanadka 300 baa la qoraya. Waxaanu horeysiinaynaa kuwa diray inaan ka soo qayb galo dhallinyaro iyo waayeelba maanta jaamacaddan ka qalin jabinaya oo ah aqoonyahan ku soo kordhay aqoonyahankii qaranka, xafladaasoo ka mid ah xafladaha ugu mudan xafladaha laga qayb galo ifi aakhirawa, waayo waa meel dad wax soo bartay oo qarankooda wax u taraaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga waftiguba inaanu ka soo qayb galnay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadiya inaanu maanta joogno caasimadii Gabeley ee gobolka Gabeley oo barwaaqaysan oo Ilaahay nimcadiisa ugu deeqay oo nabad ah oo cudur iyo saxal iyo xumaanba maanta ka fayow in Ilaahay isu keenayna waa alxamdulillaahi waa Ilaahay mahadiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca waftiga dadweynaha reer Gabeley. Ilaa intii aan soo soconay saaka meel walba soo dhoweynta aad iyo aad u diiran ee xamaasada badan guuleed Cali Ibrahim Kacse Sub TV Gabeley.